kulankan oo ka dhacay xarunta madaxtooyada qaranka ayaa madaxweynaha Soomaaliya mudane Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu ku qaabilay xubno ka socday gudiga naafada qaranka iyagoo ka hadlay arrimo badan. Gudiga naafada ayaa madaxweynaha u gudbiyay dhanbaal ku aadan xaaladda ay ku sugan yihiin iyo duruufaha haysta. Shirkan oo waqti dheer qaatay isla markaana madaxweynuhu uu si qoto dheer uga wareystay xaaladda ay ku sugan yihiin naafada Soomaaliyeed ayaa waxa uu ballan qaaday madaxweynaha Soomaaliya in xafiis daryeela naafada isla markaana isku xira madaxtooyada iyo gudigaasi la samayn doono, waxaana madaxweynuhu dhinaca kale uu ballan qaaday in la qaban doono shirweyne ku aadan sidii naafada Soomaaliyeed loo daryeeli lahaa. Dastuurka qaranka ayuu madaxweynuhu sheegay oo hadda dib u eegis lagu sameynayo isla markaana qabyo ah in lagu qori doono xuquuqda naafada. Gudiga naafada ayaa iyaguna waxa ay si aada ugu ammaaneen madaxweynaha Soomaaliya sida uu u danaynayo inuu wax la qabto naafada Soomaaliyeed. Guddoomiyaha gudiga naafada Cali Cabdullaahi Salaad ayaa waxa uu ka hadlay siday u arkaan kulankan iyo muhiimadda kulanka madaxweynaha ay la qaateen. maanta waxaan halkan kula kulanay madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka soomaaliya xasan sheekh maxamuud oo mahadcelinayna qaabiladii qiimaha lahayd ee uu noo sameeyey maanta walaal naafada qaranka oo markii ugu horreeyay madaxweynaha jamhuuriyadda federaalku qaabilo. aad aan ugu faraxsannahay waxyaabihii aan ka wada hadalnay ee ku saabsanaa arrimaha naafada, xaaladahooda kala duwanna waa isla afgaranay. madaxweynahana ballanqaad fiican u na siiyey. haddeen waxaan bilaabi doonaa shaqooyinkii loo baahnaa ee ku saabsanaa arrimaha naafada, sidii loo horumarin lahaa, sidii loo daryeeli lahaa. runtii waxyaalo badan aan ka wada hadalnay madaxweynaha kana codsanay, waxyaabihii aan ka codsanay oo aan ka wada hadalnayna aad uu nagu soo dhaweeyey. aad aan uga mahadcelinayna insha allahu tacaala. afhayeenka madaxweynaha Soomaaliya Daa'uud Aweys oo isna goobta ka hadlay ayaa waxa uu sheegay sida la doonayo in naafada wax loogu qabto iyo go'aanada laisla gaaray. waxyaabaha ugu muhiimsan madaxweynaha uu ballan qaaday xubnaha golaha naafada maanta la kulmay waxaa ka mid ah in la samayn doono xafiis gaar ah hoos imaan doona madaxtooyada, kaas oo shaqadiisu ay noqon doonto in uu ka shaqeeyo daryeelka iyo weliba isku xirka baahiyada ama waxyaabaha ay u baahan yihiin dadka naafada ee Soomaaliyeed. waxaa kaloo madaxweynaha uu ballan qaaday in laga shaqeyn doono in dastuurka haatan qabyada ah ee shaqadiisa la hayo lagu soo dari doono qodobo ku saabsan daryeelka xuquuqda dadka naafada ee Soomaaliyeed, iyo weliba in xafiiska madaxtooyada uu gacan ka geysan doono sidii loo qaban lahaa shirweyne amaba kulan weyn oo isugu yimaadaan dhammaanba naafada kala u kala nool gobolada dalka. golaha naafadana shirkaasi ayuu qabanqaabin doonaa, xafiiska madaxtooyadana gacan ayuu ka siin doonaa. marka baahiyada iyo warqad rasmi ah oo golaha naafada uu soo gudbiyay madaxweynahana way jirtaa. warqadaasina waxaa ku qorneyd baahiyada ay qabaan oo ay ka mid yihiin in dhinaca siyaasadda ay ku yeeshaan door ay ku yeeshaan dhinaca adeegyada bulshada sida waxbarashada, caafimaadka iyo waxyaabo kala duwan. waana dhammaan waxyaabo ay dowladdu ka shaqeyn doonto iyadoo la kaashanaya golaha naafada, shacabka Soomaaliyeed iyo dhammaan xubnaha siyaasadda sida baarlamaanka iyo maamulada gobolada dalka ka jira. gudiga naafada qaranka oo ay ku mideysan yihiin naafada qaybaheeda kala duwan ayaa waxa ay u xusul duubayaan sidii ay daryeel u heli lahaayeen naafada Soomaaliyeed oo muddo aan daryeel helin tan iyo markii dowladdii dhexe ay burburtay. Bashiir Khaliif Gaani, SNTV, Muqdisho.